بسم الله الرحمن الرحيم. وحان هلكان لو ذاك هيا أمد الصوماليات جريد إن حديث ثلاثة كنت من بش رمضان ككوديسي جريد يويل كي صوماليات لك وسدي بش رمضان أمين كي بندو وهرجي الله ونحر استيع لنا هاي أمد الصوماليات السبر إيمان الله نقص يعني لنا هاي تاو حي نوح كتا وما المهم بلا رمينا كهذا الله ورمضان ك فود إنه سوق لي هشيس كي كده عي نيروبي دلك كيا وحان الله ناي هم بليو قاد أيام أسود وين إنه هشيس كاس وأقول هرمرة هلا تامن كرا وحان مروج تيراي وين هو هيسي دتك هرمت هو هجوب لان إلا كلا رعسنا قارن لما قعب حي إسبدل دون قارن لما قعب حي إسبدل ديد ومعناها مملكي وهو جامين هاي مذحين أحمد مذو إسلام iyo qaybti ka soo horjeeday oo seeraar ay kala wateen xidig run ahaantii Soomaalida waxaad moodaa markii dhinac loo batay in dhinac kale loo boodahay idaacadaan waxaan ka arkay raggii markii heshiiyeen oo gacmaha isqabsadeen inay macnaha yiraahdeen haddana ma taageersanin isbeddel doonka raggii ka midka ah xildhibaanada hadda halkan joogo qaar TV-da ka arkay oo runtii ka wada hadlay idaacadaha oo diidanay midnimadii iyo heshiiskii iyo horumarkii hadda hore loo tilaabsanayay iyo bisha Ramadaan Ilaahay ku soo adeeyay fadligiisa anaga aad baan ugu rajaynaynaa arrinta ayda waa mid aan kabaha u gashanay inay midowaan dadka ka soo jeeda jubbooyinka haddii noqdaan siyaasiyiin haddii noqdaan culimadiin ama ururada bulshada aan u kala qaadqaadin marka waa ififaalo fiican haddii siyaasiyiintiyada masiirka Jubbaland hoggaaminaysa haddii heshiiyeen ay gacmaha isqabsadeen waa wax ku deesha mudan inaan la xisaabtano dabii istaagno hore u socono si loo keenin lahay Jubbaland oo mideysan kan maqan aan raadinay inaan keenno kan inaga maqan inaan keensano inta kale inaga maqan inaga gudoosana soo lixsano maamulkayaga Jubbaland iyo dadkii siyaasiyiinta Jubbaland u ahaa ee heshiiyay in la garab istaago hore loo socdo dawladda federaalka Soomaaliyana waxaan u sheegaynaa oo mar labaad u sheegaynaa oo mar saddexaad u sheegaynaa adeer Jubbaland ragba iskale maamulkeeda iyo masiirkeeda xildhibaanadu ku codayay farmaajo ee maanta aad madaxweynaha ku tahay ee sharciga ku tood kursiga ku fadhida dadkii ku soo codayay waxay ka yimaadeen laga soo xulay Kismaayo iyo Jubbaland isla Axmed Madow waa saxay maanta Britolan waxa way waqti yar ku dhiman ama laba sano si haamaamarso ama wax kale si haamaarso aday ku taala waxa weeye doorashada soo socotana lama horaan waa cooska jiilaal Jubbaland la isugu tagaya Jubbaland ragbi xaniisi ku jirta waa masiir umadeed ma aha wax jeeb gali kara ma aha wax la siyaasadeyn kara ha isku diin inaad siyaasadeysaan ha isku diin tii galbeedigo kale inaad sameysaan ha isku diin tii koonfur galbeedo kale inaad sameysaan Jubbaland kama soconayso adeertaas iyada kama hergelayso yaa waqti lagu dhuminin yaana waqtiga la isaga qaadin waan idin sheegnay maamul baa u dhisan waa la taabadgelinayaa waana la shaqeynaynaa waana garab taagannahay naf iyo maal iyo mood iyo rag inta waa garab taagannahay waxaan idiin sheegaynaa ku soo hingoobinataa iyada waqtina isaga qaadina adeer haddii wada heshiis iyo wada hadal rabtaan soo fariista gogosho gacmo furno asalaamu calaykum.